qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa maanta isku qarxiyey maqaayad ku taalla magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerarkan waxaa ku geeriyooday in ka badan 10 qof, iyadoo tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid ah dadkii dhaawacmay ayaa la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan eegaynaa guud ahaan dhacdadan xilli beledweyne maalinta berri ah ay ka bilaabmayso doorashooyinka golaha shacabka. Qadka waxaa toos ugu jira guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeete Cusmaan. Guddoomiye, haddii aad maqasho marka hore, bal maxaad inoogu sheegi kartaa weerarkan maanta dhacay? Maanta Baar Xasan Diif ayaa qof ismiidaamina ayaa dad meeshaa joogay oo waxaad la socotaa beledweyne hadda waxaa ka jira ayaa ka socota marka dad badan oo maaragtay ama baarka iyo dadkii maxaan kuraa electionka u yimid intaba iyadoo meesha la joogo oo dad badan joogaan ayaa qofkaasi isku qarxiyey. Geerida waxaa markii 16 qof, dad dhowr iyo tobanana oo aan isleeyahay ama 15 dabcan aan isleeyahayna oo dhaawacooda cuslayna xamara loo soo gudbiyey. Dad kale oo dhaawacooda fududaana halkan ayay ku hadheen. sida horta wax u dhaceen waa sidaas way marka dadka geeriyooday waa 16 qof guddoomiye. Inta ku dhimatay oo goobtii koobaad ku dhimatay aan sheegaya waa 16 qof. 16 qof, 12 qofna xamara loo soo qaaday. Way cid marka la tuunsan yahay inay gacan ka geysatay weerarkan fudayntiisa ma jirtaa oo aad xog ka hesheen? Iyow, qofkii horta maxaan ku jiraa dadka laayay waa qofka dhintay. Kuwo maalmahanba la daba joogay oo qaar horo la qabtana waa jireen. Dabcan shaqadii awal lagu jiray ayaana hore loo sii laba jibaaray. Dad hadda badan oo la hayo iyo meelo badan oo wax lagu tuunsadaa oo maanta ciiduhu ka howlgaleena waa jirtay. Haddii Ilaahay idmana, haddii Allah idma oo Ilaahay cumrigeena ku simana, waxaan wacad ku maraynaa in maalin walba 12 qof inta la laayo Allah ha u naxariista keliya inaan uga harina. Wacadaan ku maraynaa haddii Allah. Marka waad ula jeedaa inaad wax ka qabanaysaan? Intii tabarteena haddii Allah. Way magaaladu guddoomiye waxay marti gelinaysaa doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka, aadayna magaaladu hadda dadka ugu sii qulqulayaan. Marka miyaan oran karnaa feejignaanta ku aadan weerarada Al-Shabaab laga filan karo aad bay u yartahay? Al-Shabaab horta waa nimanka aan garanayno dhagarqabaha ah oo meel walba hadda dhibaatada ku hayo Soomaaliya. Laakiin tii Allahna waa meesheeda, annaguna awalna maanaan qorshe lahayn. Hadda lafteedana waa sii laba jibaarina qorsheheni. Waaye waxaad ogtahay iska horimaad dhex maray ciidamada boliiska ee hore u joogay beledweyne iyo kuwa Haramcad ee magaalada la geeyey inuu taliyay boliiska ee saldhigga beledweyne ku dhintay. Weerarka eedeeda ma waxaa iska leh ciidamadan cusub ee la geeyey beledweyne mise kuwii hore hore u joogay? Arrintaasi waa horta arrin naxdin leh oo aad u qaab daran oo naxdin leh oo waa geedi xanuun badan. Laakiin guddi baan u magacaawnay oo madaxweynaha state u magacaabay oo guddi saraakiil ah oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalab kasta qaybta 27-aad ahna xeer ilaaliye xigeenka qaranka oo uu guddoomiye u yahay. Guddigaas ayaa gacanta ku haya kiiska. Waqti dhowna waxaan rajaynaynaa in xaqiiqada gacanta ay wax geysatay inay soo bandhigi doonaan. Marka hadda weli ma cadaad leedahay cidda falka ka dambeysa? Weli ma dad badan baa xiran. Tuhun iyo sasbakti waa jiraa, laakiin xaqiiqo lama hayo. La'aanno ilaa la yidhaahdo waa hebel hebel oo lasoo istaajiyo, lama dhihi karayo qofkaas uu ahaa bikemaka. Qofka lasoo istaajiyo maxkamadaa la geynayaa, dembiga ayaa lagu hogayaa, markaasuu dembiilayaa. Hadda dad badanaa xiran oo boliiskii hore joogay saldhigga qaybu tahay oo qaybu Haramcad tahay ayaa meesha ku wada xiran. Marka ma dhihi karayna hebel hebel u ahaa iyo ciidan hebel u ahaa ma dhihi karayna. Ciidankan dheeraadka ee dhowaan la geeyey beledweyne
ama maamulkiina ayay ka amar qaataan oo tallaabooyinka ay qaadayaan waa kuwa aad ogtihiin, mise way ka madax bannaan yihiin maamulka gobolka Hiiraan iyo kuwa Hirshabeel? Waxyaabixintaasi ciidanku ma aha waxyaabaha kale madax bannaan ka mid maaha. Hadduu inkirikaati yahay qofku xitaa, inkirikaati hadduu yahay, inkirikaati waxaan ka wadaa dulsaar ama uu xooji ku yahay ciidan kale. Sembri tariska meeshaas jooga ayaa la hoos yimaada. Marka meel kaloo laga xukumay midla fiiri ciidanka halkan jooga, intiisa badan ama militari ahaado ama nabasibiil ahaado ama boliis ahaade, intooda badan marka laga reebo boliiska qayb ka mida, marka laga reebo kulli waa federaal. Waxay hoos tagaan taliska boliiska Soomaaliya iyo taliska xoog ee Soomaaliya iyo taliska gobolada dhan waa noocaas. Laakiin collaboration ama wada shaqayn anaga inala leeyahay way. Waxaad ogtahay in ciidamo dheeraad ah ay saacadii lasoo dhaafay tagay beledweyne, kuwaasi oo la sheegnay hordhac u ahaayeen la taliyaha amniga qaranka oo doorashada kursi uu ku tartamayo ay berri dhici doon sida qorshuhu yahay, ma waxaad ogolaateen in musharaxiintu ciidamo ay geysan karaan beledweyne oo aanay amniga magaalada ciidamada hadda jooga aanay ku filnayn? Erayada qaarkood in si fiican loo qurxiyo ama si fiican loo dhigo ayaa muhiima. Qofku waa iman karaa markuu yimaado eerboorka kasoo dego bar uu inuu dego ku tala galay oo magaalada ka mid ah uu tegayaa, markuu xarunta iyo dowlad goboleedka iyo meesha doorashada loogu tala galay iyo markuu imaanayana asagoo keligiisa uu soo galaa, keliga asagoo ayuu soo galaa. Markuu xaafadiisa tegayana meesha ugu dambeysa waxaa jira meel barta koowaad iyo barta labaad iyo barta saddexaad iyo barta afaraad oo ah rumaj habeenkii in la suubiyo ciidamadu ay batuuliya wax layidhaha ay sameeyaan. Marka baraha ee batuuliyada habeenkii laga sameynayo ayaa dadku inta badan degan yahay, iyo gudahaas oo kasoo xiga barta labaad ama barta saddexaad eriyadiisaba waa laga degan yahay. Laakiin lama soo dhaafi karo barta koowaad iyo barta labaad iyo barta saddexaad, midna ta koowaad lama soo dhaafi karo, waxuba gudaha lama soo geli karo. Marka haddii qof musharax oo ciidan la yimid meeshuu deganaayay ku ilaalinayaan, markuu electionka soo aadayana asagoo dadka electionka u socda ka mid ah ayuu gudaha electionka soo gelaya. Marka ciidamada qofku wuu la imaan karaa oo eerboorka uu kala soo dii karaa, laakiin meesha doorashada lama geli karaa leed meel doorashada masii karo. Securityga qofku waa laga keligiina marku waa kasoo horreeyay oo la yimid, waa security qofku leeyahay, ama waa baritikoolkiisi oo bustoolada wata, ama waa dhowr askari oo la socota. Mushkilad maaha oo lama dhihi karayo qofka. Qofku waa qof Soomaaliya, waxa dalka Soomaaliya ka jirana uu isla wada garanayna, ma fahantaadi? Marka gurigiisa iyo meeshuu kusoo degay la joogaane, meesha electionku ka socdo iyo midna lama joogaan, qaybta weliba uu la joogi karo hubka ula imaan karaana waa qaybta batuuliyada habeenkii lagu sameeyo oo macnaha magaalada dhexeeda koro iyo ahe soonka laga xarimay hubka oon qofna bustoolada lasoo geli karin, cid ciidan lasoo geli kartaa ma jirin. Gudoomi, waxaan ognahay in ciidamo badan ay magaalada joogaan oo kuwii hore u jooga maahana kuwa dheeraada lagu daray. Ciidamaduna ay yihiin kuwa kala duwan oo talaysyo kala duwan ka amar qaata. Markaad eegto ciidamada magaalada jooga kuwii hore u joogay dheeraadka ku sii ah, wax walwala mina ku haysaa in khatar amni arrintaa qudheeda ay ka dhalan karto? Adeerow fiiri, qof nool oo aadamiya oo dowlad ah oo ciidan ka maarmaa ma jiro. Qof aadamiya oo shacaba oo nolol raba oo cid amni ka maarmaana ma jiro. Ciidamadu amnigii sugayaan barihii ayagu loogu talagalay oo midba la dejiyey, wixii boliisana area la dejiyey, military waxaana foreignka la dejiyey oo area degan yihiin. Kuwo kale hadday yimaadaanna saasay noqonaysaa. Dhacdada hadda aad ka sheekaynaysaana waa dhacdo xanuun badanay ahayd oo dabcan waxaad soo xiganaysaa taliyihii saldhiga degmada beledweyne, sida inuu ashidinta ku dhintay oo yani isku dhac ciidan uu ku dhintay. War adeeru
أريد هذا حنو بدنه وي أريد حوا لكن واحد عضو واحد الله قدرنا وي إذا ما الله لكن واحد نسينا يواحد بروبلينا يواحد الكتبنا أما الكتب دونا متي أدي كان هذا البديع إذا ماذا سماه إني إني ماذا ندحوجيان إني قبل كشغالي ماذا نعلم إني ده شعب هذا باتيان وما يمان أدي كان أوير تيو وبهذي سبب نقول كلفة كتانا مش أنا كيري إذا ماذا وعجلان استيت كستيت جوا العيدة كقرب كسو قاد هي شبه اللي كان صار كوسو قادو حرون تيس استيت كوجهل عيدا واحد شو قدربه هل كان نبوح على كيرك هو أكله كمان دوسة قرقر اللي راد يقوى بليسة ولا راد هرمات كل مدو كذلك ويش شو قال إذا ما قرأت أي عدد ولا وقع قعنا صاروا أيات ترقل كي لوقر أم الله تبرع وآية إذا مقفل هذا إذا ما هي سومالي عنهم كمان واي سومالي ولا كده عيسى خير كم ضرورة هل كان يكده عيسى صارت لي ما دوا صارت هذا إذا أنا يعني كي كي كان ينتظر واي لي كان ينجو وقد نبين قدومي قدومي قبل كنا أيات هاي مقالة دينا دور شد أي مرتجل ليسا ضد بدن إيش أي كهيان سيدي sida ay doorashadu uga dhici kartaa magaaladaasi iyo waxa ay ka duwanaan kartaa magaalooyinka kale ee dalka inkastoo cabashooyinku ay wali taagan yihiin maxay tahay baaqa aad jeedinaysa baaqan jeedinayna waa in anagu nagu jikeen aan qaadan doonaa hadii Alla isma ka masuuliyadahan ciidamada fakultiyadooda kala duwana waan soo jeedinaynaa inay amaan farayna in ay في جنان ديريا شعب كنا إن إيش غيان إذا ك يعني كأو سنينا ومعركتي أذان إذا ما الله شغين ده وح وحبذنا يا غلدم يا إذا كإن الله شغيو في عارك الدوين الله شغينا شعب كنا كأو سنينا أدو ما تيجي قدوميها قبل كيران علي جيت عثمان يوكاسيها أو تلفون كم قال هذا بلد ويني يقول رمي قدوميها بعد ما سنتها